degmada garada ee galbeedka gobolka sanaag waxa subaxnimadii hore asaaga si rasmi ah xadiga laga jiray booli clinic and laboratory qayb sheebaar cusub iyo dhigida dhaawacyada ka shaqeyn doonta waxaana ka soo qayb galay furitaanka dhaqtarkan cusub maamulka degmada garada uqaasha iyo wax garadka degmada iyo dhalinyaro halabuur fiican oo fikirkan dhaqtarka cusub dhankooda ka soo maaxday waxaana halkaas ugu horrin ka warbixiyay baahiyaadka badan ee uu dabooli doono dhaqtarkan cusub qaar ka mid ah dhakhaatiirta cusub ee ka howlgalaya dhaqtarka waxayna yidhaahdeen diyaad ku baahnaa ayaa waxaan soo dhaweynaynaa xarunta caafimaad ee uu inoo keenay dhaktar Jamaal Maxamed Cawid dhankooda yana waxaa bogaaday qaybtan caafimaad ee cusub Caaqil Maxamed Cilmi Maxamuud Caaqil Daawud Ogle iyo Xildhibaan Cali Jaamacad waxaana ka mid ah hadalladooda cusub oo caafimaad oo wada doktor Jamaal oo meel oo baahnaa degmada garadaga aad bay uga fog yihiin magaalooyinka cusbitaalada leh waa meel loo baahnaa waxaan qabaa meesha sidaa uu sheegay Jabaalba isna faa'iido u yimi degmaduna way u baahnayd meel la isu baahnaa weeye barakaatu waxaan halkan aad iyo aad ugu soo dhaweynaynaa doktor Jamaal Maxamed Cawid iyo shaqaalaha uu keenay goobtan kuwaasoo uu keenay bulshada reer garadag inay ugu adeegaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waana ku soo dhaweynaynaa waayo haddaan annagoo ah iyo cuqaashii iyo waayeelkii deegaanka waxaan leenahay aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa mahad ilaahayba hadii aan dhici caafimaad jirin waxaan filayaa dad nolol kale macnaha jirta ma jirto xagga marka adeegga laga hadlayo adeegyada wixii kaleba waxay noqon karayaan wadan soo raaca kayaga aad iyo aad baan uga mahadcelinaa inay furaan iyagoo dad aqoon u leh ah inay arrintan qabtaan Jamaal iyo tiimkiisa kale waxay kooban yihiin saddex xunood oo aad iyo aad aqoon. Ugu dambeyntii waxaa si rasmi ah xaliga uga jiray xaruntan caafimaad ee cusub maayirka degmada Garadag Faarax Aadan Ciise hadal la bogaadinahana ka soo jeediyay halkaas waxaanu yidhi runtii qayb weyn ka noqon doonaa baahiyaha aasaasiga ah ee haysta deegaanka waxaanu aaminsanahay inuu qaybtii ugu muhiimsanayd uu qaatay waxaanu leenahay soo dhawow allana ku barakeeyo iyagaaba iska imanaya waayo meesha baahidii baa taalla baahidii ba intaasoo baahiyoodo maalin walba aynu dhakhtar u qaadno ayaa iska taalla iyagaaba iman doona waa lagu xubnaan doonaa xadaa ka warwarina idinku un istaambi baa laidinka rabaa inaa shaqadiina ay noqoto shaqaama garanaysa afraata ka saaxda dadkuna waxa weye waa deegaan aad u ballaaran oo halkaa iyo xeebta dhaktar nagama jirto sidaa daraaddeed arrinkaa aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaa ومحمد قنبري وركه ستار تي تك ما بقرا